shantii bisha barakeysan ee Ramadaan ee haddeenu ku jirno ayaa ahayd markii si toosa ay maamulka degmada Sheekh iyo sidoo kale xidhiirka kubadda cagta ee degmada ay u fureen koobka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay ku tartamayaan 8 naadi oo ka kala dhisan gudaha degmadana Sheekh. Ciyaar aad u xiiso badan ayaa galabta waxa ay dhexmartay kooxaha FC Gaashaan iyo sidoo kale kooxda ku ciyaarta magaca dawladda hoose oo ay isha ku hayeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Sheekh. Kulankaasoo ay si weyn u xiiseynayeen waxaana tartankaasi si toos ah u macsalaamiyay kooxda ku ciyaarta FC Gaashaan kadib markii kooxda ku ciyaarta magaca dawladda hoose ay uga adkaatay 2 gool ay u kala dhaliyeen ciyaaryahanada Cabdi Xaafad iyo sidoo kale Cabdi Bogba. Muddooyinka ugu dambeeya ayaa waxaa laga dareemayaa gudaha degmada Sheekh Sportsco oo kor u soo kacaya, taasoo ay dadaallo badan uu ku bixinayo duqa degmada Sheekh Ismaaciil Xuseen Cali inuu kor u soo qaado Sportsco oo muddooyinka ugu dambeeyay ragaaday. Waxaana qabashada koobkani qayb ka ah maamulka dawladda hoose ee degmada Sheekh Cabdikariim Ciise Cabdullaahi Istaji, telefishinka caalamiga codka bariga Afrika, degmada Sheekh.